الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، ما أنت أي تاريخ تهي سدح يتوانك بش اللحاد لبدا كن إيا لباتنك كنا بيغن لباتن إيا لبدا بش شوال كن أفر بقل أفرتن يكو وحنسو قرني قيب تيشانات الريوينكا. waxaan ku bilaabaynaa riyadan. Sa'iilkan wuxuu leeyahay: waan idin salaamay Sheekh Xasan Ibraahim Ciisa iyo dhammaan akhyaarta la shaqaysa oo ay khayrka isla wadaan. Allah ha idin xifdiyo, Ilaahay ha idin ilaaliyo, umuurihiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha sahlo. Sheekhow, anigoo jiifa ayaan waxaan ku riyooday anigoo islaan ifiijinayso, bimacnaa iracdaynayso, ay rabto in ay isoo qabato anigana aan ka ordaayo. Meel cariish ah ayaan ka galay, waana ku wareejiyey. Waxay rabtaa in ay isoo qabato, wayna isoo qaban la'dahay. Aniga oo ka ordayo, markii ay daashay ayay la soo baxday midi ay hoos ku wadatay, way igu soo tuurtay, meel cidla ah ayayna ku dhacday. Saas ayay ahayd. Sheekhow, way daashay, waxay gudaha u gashay in ay isoo fiiriso, waxay guda gashay in ay isoo fiiriso iyadoo neef tuurayso. Anigana waan isaga soo tegay anigoo weli si xasilooni ah isaga socdo, ayuu leeyahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dumarka markaad ku riyooto, markay ziina leedahay iyo markay raf tahayna waa la kala qaadaayo. Waxaa la yidhahdaa qof islaan ah oo duq ah oo raf ah hadaad ku riyooto waa cudur. Haddiise qof dumar ah oo caadi aad ku riyooto waa adduun. Marka Ilaahay subxaanahu watacaalaa ha kaa badbaadiya adduunkii fidnadiisa, waa adduunku soo doonanaya fidno iyo dhibaato raba inuu ku gaarsiiyo, adigana aad ka sii carrayso aad diidan tahay. Islaantan kaasoo daba ordaysa waa adduunkii, adigii waad ka cararaysaa, waad daalisay si ay ku yeeshay weysay adduunkii fidnadiisa. Ilaahay kaa badbaadinaya Ilaahay idinkii, wixii gudagashay inuu ku dhibaataysa adduunku ugu fasahaysa waa mididii, way kugu soo tuurtay, way kusoo gaari weysay fitanteeda, weli Ilaahay kaa qabtay subxaanahu watacaala. Si xasilooni ah oo sakiinad u socotay waa badbaad aad ka badbaaday fitnada adduunka insha allahu tacaala. Nacam. Sa'iilkan kale wuxuu leeyahay: waxaan ku riyooday nin gaaban oo qolka iigu soo galay, waxaan ku idhi waryaa qolka ka bax, midi buu ila soo baxay. Galka ayuu ka saaray, kama baqin, oo waxaan ku celceliyey laa ilaaha illa allah, laa ilaaha illa allah. Wuu xirxirmay asagoo dhan, asagoo xirxiran ayaan hurdadii ka kacay. Maxay noqon kartaa? Bismillaahi raxmaani raxiim. Dad dagaalsanaa ama qaraabo kala go'naa oo col iyo waxyaaba jiray oo markaa isku imaanaya insha allahu tacaala, xirxiritaanka aada sheegayso ama uu sheegayo la xirxiray waa dad kala maqnaa, traabid isku yimid, marka waa riyo fiican qaybta dambe insha allahu tacaala. Dad kala fogaa oo heshiin doona iyo noqon doonta haddii rabbi idmo. Nacam. Sa'iilkan wuxuu leeyahay: sheekhow, wiil aan sheekaysano, waa gabar, wiil aan sheekaysano ayaan ku riyooday anigoo quraac u samaynayo, asagana uu qubaysanayo. Sheekhow, ii sheeg biliis, waan ku baryaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kheyr allah uga dhigo. Wiilkii iyo gabadha markay sheekaysanayaan laba siba way noqotaa. Mar waxay noqotaa xadiidu nafsi, ilaan maanta oo dhan waa la sheekaysanayaa, beri waa la hadlayaa, guur baa laga hadlayaa, wixii baa laga yaabaa inay maskaxda soo celiso, sii quraac ugu karleed, beerka sii ugu kari lahayd oo kale, inay markaa ku fakeraysayo xaaladda ay ku riyootay. In arinta ay dhacday ay dhacayso insha allah, ilaah u fududaynayana
إذن هو صورة قال إن شاء الله تعالى مركا لبدا سبا وين نقطع مرنا هو حديث النفسي ومسكح دي بسوع اللي سوي حلو شيكي سنة إيمان طردن مرنا إن إسو إيمان دونان إلهي إذن كي مركا لبدا وتي خير كجرا يعني إلهي وقبر ينا قبر إن شاء الله. نعم سائل كان وحولي هاي شيخ إلهي هاكو براكيو برنامج كان رياضة آدبان أسو دوينيا وانا إذن كغا مهد علينيا شيخ وحان كوريودي أنيغو ميل بانان أهتاغن بان أكتايدا كو عليا هاي أنيغو ميل بانان أهتاغن نين با أكتايدا كويسو قادنيي عركا أيا وحا سو مري وح دير أو سيدا حريق أو كلاة أو عد دادكي با إسكو dayay inay soo qabtaan wayna kari waayeen aniga ayaa booday waana soo qabtay nin aad u xoog badan buu ahaa kor buu ila aaday markii aan dhulka ula soo degay ayay dadkii igu yiraahdeen see u soo qabatay oo u celinaysaa xarigan xoogga badan gabar baa timid waa taabatay xarigii kadib aad ayuu u dabcay way carartay anigana waan ka daba cararay god ayay ku dhacday anigana waan kula dhacay waana ka soo baxay waxaan imid meel gaari jooga furana waa laysiiyey waxaa laygu yiri kan ma ahan gaarigii aad raaci lahayd laakiin wuu imaanayaa. bismi illaahi raxmaani raxiim. gabadha meel cidlaha taagan waa qof buuq la-aan nool, noloshiisuna ay hagaagsan tahay, wax dhib ah ee shaqaaqana uusan ku jirin waa kow. xarigga cirka maraya waa darajo sare, dadki waxay isku dayeen inay gaaraan laakiin way gaari waayeen. inantani nolosha ay ku nooshahay ama wiilka hadduu yahay magabar baan filayaaye inay kor aadi doonto nolosheeda, laakiin waxaa imaanaya waxyaabo dabcinaya hoosna usoo dhigaya nolosheeda. waa gabadhii xariga taabatay. waxaan aada u filayaan u malaynayaa gabadhan in gabadh lala qabo oo xaas kale inay jirto, taasna waa suuragalo way keenaysaa. waay cararkii ay carartay iyo xarigii ay ka taabatoo dabcay, ilan xaasusku marka ay badan yihiin mid kasta wixii ay heli lahayd waa lala qaybsanayaa, wixii xoogga badnaa ducfi baa ku dhacay, hoos buu u yaraaday. way baxdo god bay ku dhacday, waa nolol waxoogaa dhib badan oo la geli doono. ayduna way ka daba gashay, way ka baxday, waa marxaladooyin adiga. gaari furihiisa la siiyey, ka meesha yaala kaaga ma ahan baa la yiri, ku kale ayaad raaci doontaa. mayna noo soo sheegin inay ka kala raacday iyo in kale, laakiin taa waxay noqonaysaa noloshii hoos u dhacday oo haddana mar labaad soo kobcismayso, korna usoo noqonaysa insha allahu tacaala. marka waariyo wanaagsan oo farxad leh. nacam. sa'iilkan wuxuu leeyahay allah ha idin xifdiyo bahda youtube-ka sheekh xasan ibraahim ciise, khaas ahaan sheekh xasan ibraahim ciise oo aan ilaahay dartii u jeclahay. waxaan riyo ku arkay gabar dumaashi ii ahayd oo horay u dhimatay, khayrna aan ku tuhmaayo iyadoo guri weyn oo aad u camiran ku jirta, ana aan la joogo iyo ehelka qaarkood. waxaan ku idhi gurigii hore kan ayaa ka fiican, iyaduna waxay igu tiri kan iyo kii hore wax saas ah isma dhaamaan xagga kirada. bismi illahi raxmaani raxiim. gabadhaas aad khayrka ugu rajaysayba waxay noqon kartaa riyada inay khayr ilaahay la kulmiyo. ilaahay idinkii waana u rajaynaynaa. guryaha waaweynka iyo dooga iyo waxyaaba marka lagu riyoodo waa bishaarooyin, waliba dadinta marka loogu sii riyoodo way kasii fiican tahay insha allah, allah u dhabeeyo. teeda kale adiga waxaa lagu tusayaa camal wanaagsan inaad ku dadaasho, macnaha fartaa lagugu fiiqayaa. waayo waxaa tiri gurigan waa guri fiican oo kii hore ka wanaagsan, ka hore ka adduunkaanu ku fasirno kan baa ka fiican. waxaa lagu tilmaamay labadoodu inaysan waxba isdhaamin xagga kirada, taasaa fasirkeedu wuxuu noqon karaa haddaad soo shaqaysato ood camal fiican soo qabato
تالفتيجيس وحمرنا مو درت أدونك لفتيجيدا عمل في عنوات كوكا بنكرتها مركو حلو ليه هاي دذان أذيقنا عبادتنا لبي جبار إن شاء الله نعم سألك وحلي هاي وحن كل يودي أنيقو مسجد دحجوغا أو قرآن أخر سنة يو وحالي يجري بنانكا أيا لغو جوغا مركان صوب بحينا وحا قعنتا إقبتي إسلام بنانكا تاغني إسلام بنانكا تاغني أو آن غرانينين وحي إيغا وحي إيغيسي قري قصري آد أوين وحي فريستي قول كميد قولالكا أنيغانا هرتيدا أيان فريستي محاد إيغا ربتا أيان كويري وحي إيغو تيري وحان ربا إن آن ويل كيغا كوغو darsado oo aad ii fiicnaato gabdhaha kale oo ay wiilashayda qabaan aad iiga fiicnaato waxaan ku iri aniga ardayad baan ahay imtixaan ayaana galayaa waxay igu tiri meeqaad ku magnaanaysaa imtixaanka waxaan ku iri laba bilood waxay igu tiri laba bilood kadib ii soo laabo qofkan raadinayay baad tahaye waxaan ku iri yaa ikaa baray waxay igu tiri waxaan kugu arkay albaabka masaajidka adigoo dadka wax dhibaya ka qaadaya bismillaahi raxmaani raxiim wa adduun aydana qof inta masaajid ku jira qur'aan iyo diin akhrisanaya laga soo bixiyo qasi la geeyey horan waan u tilmaamnay dumarka sidoodaba وأدون بالغو فسرا سيدي ذا أذيغنا فتنة أدونك إلهي كابد بادي أنت مسلمة إلهي نواكان نجيي ورياضة سيدة متقانا كموقتا إسلام دان ويكو ودي قصر بيكو جيسي أدون بيكو نحنك تي هادان وحي ربطا إنا كوكو سيد دبرتوي كوكو في النيسو مركي ليه ذا ويلكي غن كوكو درسانيا واترابط واميل أد كحرنا نيسو أذيغا سلاك إلهي وكابد بادي سعادة أد أبطسو ذكرك إلهي آد أبطس إن شاء الله تعالى هذا الكي آد تري كو تري وحانكو أركي أدو مزادك خيرك كأرورنا معي ربطا مركا وأدونك إيو إن خيرك يدينتي إن تدكفو غاتو أدوني خسر مركا لغو دحق ليو مركا إن شاء الله تعالى أدون في الدنيا حسنة تنا في الآخرة حسنة تهسى إلهي لغبر يا إن شاء الله نعم سألكم حليا هاي شيخ آد بان كوجع لهاي إلهي درتي فردوسة ضدك لدى حلسيو إلهي هكوغو درو شيخ وحانكو ريوذي ويل آن دالي أو دوان قرسدي أيا ويل ولال كيس أو كوين أيا انتان مدي أوديبي أيا كو لايا هاي كغوي فرها غعنتا مخي نقن كرتا شيخ الهي هكو حفديه بسم الله الرحمن فرها ولا غويو وعياذ بالله وديبات هرت وحيابا لو فسيرو وخي ديب اي وحيابهن الله كهايو مركا غول كميده ددك رياده فسيرو خي كو فسيران فقدان الاولاد الملعان الهي لكن وخي ديب اه ومشاكل اه ونسقان اه الهي هنغ بدبادي اسغا ايو dhammaan teenba waxaa kaloo la yiraahdaa faraha goyntooda waxaa lagu fasiraa asdiqaa iyo saaxiibo xunxun ahna waa la yiraahdaa marka labada xaalba ma wanaagsana riyada noocaas oo kale ah wixii dhibna allah naga haya insha allah nacam sheekh waxaan ku riyooday wiil aan dhalay oo xanuunsan oo xirxiran agtiisana ay masas iyo abeesooyin ay joogan taasina maxay noqon kartaa waxay noqon kartaa xirnaanta san soo tilmaanay dad kala gogosana al aha oo isku imaana insha Allah ta'ala masaski abaysooyinka waa cadaw dad cadaw ku dhex jira oo la kala geeynaayo oo dad isku diraya oo hadana mar labaad noloshooda fiicnaan doonto xariga sababtiisa marka taa way noqon kartaa insha Allah ta'ala na'am sheekhu ilaahay ha ku barakeeyo raali gelin ta allana ilaahay ha ku siiyo raalina iga ahaw
riyada igu walwalka badan waxay tahay waxaan ku riyooday aabbahay oo dhintay oo jirkiisa googoynaya, markaasna oo uu xubin u goynayo, xubin walba uu goynaya uu gooyana uu cabaadayo. bismillahi irahmaan iraxiim. Xaaladu markay saa noqoto, waxaa dhici karta dayn inay jirto qofka markaa lagu lahaa aadana markaa laga gudin, taa waa la yidhaahdaa oo waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo jirarka gooyskiisa lagu fasiraa qof xanuunsan oo caafimaadaya, ilaahay idinkii inuu jiro familka qof xanuunsan oo ilaahay caafimaad siin doona ilaahay idinkii subxaana wa tacaala. Waayo jirka qofku markuu xanuunayo ama la gooyo, xanuunka uu dareemayo kadibna uu aamusayo waa caafimaadkii oo markaa imaanaya insha allah. Aadana waa arka riyo wanaagsan bay noqonaysaa ilaahay idinkii. Nacam. Rasaailka wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan ku riyooday guri aad u qurux badan oo maasha allah ah. Waxaa laygu leeyahay guriga hebel baa leh, gurigaana hebel ayaa leh, waa dad aan garanayo, maxay noqon kartaa taasina? Tusaale lagu siinayo noqon kartaa dadkaas in loo niyeeso dad wanaagsan inay ahaayeen, adigana gurigii lagu tuso aan lagu dhihin gurigaagii waaye, laakiin lagu yidhi hebel baa iska leh, kana hebel baa iska leh, si aad adigana heer horumar adduunimid aakhira aad u gaarto, qasrigan oo kale ama gurigan oo kale lagu dhaho adigaa iska leh, in adigana aad dadaasho adduun iyo aakhir labadaba, aad ku dadaasho camaladooda si aad u hesho adduun wanaagsan iyo aakhir markaa wanaagsan insha allah. Nacam. saailkan wuxuu leeyahay, sheekho, waxaan ku riyooday anigoo isku kaadinaya oo sariirta dusheeda ku kaadinaya, waana dhowr jeer ii fasir walwalkeeda ayaa ihaayee, muraadkaaga ilaahay ha kuu sahlo. Sheekh Xasan, taageerayaashaada ayaan ka mid ahay. Weyled, maasha allah, aamiin. Qofka isku kaadinaya hadduu ku riyoodo soo najaasadii ama waxyaabihii ay kasoo baxayso, inta badan waxay dhahaan dadka riyooyinka fasiraa, qofkaas sir u qarsoonayd ayaa banaanka imaan doonta, way ka kashifmaysaa. Hadda koraa su-aashaan qof i weydiiyey horiyadaana waa muddaa kasoo wareegatay, wuxuu anoo isku kaadinaya ku riyooday, sir ku qarsoonid baa soo baxaysa ayaan ku iri, ilaahay baa xaqiiqda yaqaane. Maalin dambe iga hor yimid, intuu iga qabtay waryaha uu yiri, yaasad islaam qudba sira ah oo iyo qarsoonayd ayaa iga kashifantay banaaga iga soo baxday. Marka almuhiim xaalku saasu markaa noqonaya insha allahu tacaala. Sir fiican allah kaaga dhigo. Nacam. saailkan wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan ku riyooday anigoo saaran mooto ay laba nin wadaan oo aan wejigooda u jeedin oo aan aniguna qaylinayo, weliba labadayda gacmood ay katiinado ku xiran yihiin, waxay igu dhaheen cab kookakooladan, anigana waxaan ku iri waan soomanahay, katiinadii ay igu xirayeen waxaan isaga furfuray saliga nebiga akhrintiisa. Sheekh, maxaa lagu fasiri karaa khayr allah ku siiye? bismillahi raxmaan raxiim. Riyo aad u fiican waay, imtixaan kuga soo socda, balse ilaahay kaa najiyeyn doona subxaana wa tacaala. Waxaad uga fakanayso ilaahay kugu badbaadinayana uu yahay taqwada ilaahay, cibaadada iyo saliga nebiga sallallahu calayhi wasalam. Marka saddexdii hadda amaarimihii aada sheegtay iyo katiinadii kugu xirneyd oo saliga nebiga sababtiisa ay kaaga furantay aad akhrisatay, intaa aad iyo aad ugu dadaal, cibaado fiican baad ku socotaa baa la tilmaamaya, laba jibaar khayrkii wanaagana ku soco, kookadii lagu siin rabayna waxaad uga badbaaday inaad sooman tahay, waa cibaado. Xarigiina waxaad isaga furtay waa saliga nebiga sallallahu calayhi wasalam. Saliga nebigana waa waxyaabaha qofka hammiga iyo murugta looga qaado iyo markaa ku jirtaa. Marka saasay noqonaysaa insha allahu tacaala, cibaadadana badsoon. Nacam. saailkan wuxuu leeyahay, hooyaday baa ku riyooday, wayna xanuunsan tahay muddo badan, waxaan dhahaa hooyo akhriso faatixada. Waxay ku riyootay
gurigeeda gadaashiisa oo yaalla koob dhooba ah oo ay qaaday qof dumar ah. Hooyadayna ay leedahay maxay u qaadaysay iyada? Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Horta midna waa caafimaad insha Allahu tacaala. Faatixad akhrisa ee tiri ayaa waxay tilmaamaysaa shifa. Faatixadu waxay ka mid tahay ama magacyaalkeedu waxaa ka mid ah suuratu shifa ama daawada suuradeedii. Taasi waa mid. Waxaan meesha laga qaaday gurigeeda gadaashiisana inuu yahay cudurkii Ilaahay ka qaaday subxaana wa tacaala, caafimaad oo markaa loogu bedelay. Inta dambe shaydaan baan u tiirinaynaa, sababtu waxay tahay marka qofku yiraahdo maxaad u qaaday adiga, waa shalay, maxaa kuu geeyey, macnaha qof cudurkii asaga ku wareegay oo kale. Laakiin qaybtaa dambe waan ka jaranaynaa insha allahu tacaala. Marka waa riyo wanaagsan. Naam, su'aalkan wuxuu leeyahay sheekh, waxaan rabaa in aad ii fasirtid riyadan. Hooyaday ayaa igu dhahday nin wanaagsan oo reerka ah ayaan kula rabaa, intaan ka ogolaanin ayaan ka istiqaaraystay, kadib ayaan ku riyooday anigoo meel cidla ah jooga. Kadib cirka ayaan ku arkay maroodiyaal, cirka iyo dhulka inta u dhaxaysa ku ordaya, roobna la socdo. Roobkaasna waxa uu ku eg yahay meesha ay ku ordayaan. Wax yar kadib maroodiyaashii waxay isku bedeleen lo oo weyn oo xanaaqsan. Kadib cabsi ayay igelisay. Waan ka soo cararayaa, way isoo bursanayaan markay isoo dhawaato hadalka igu dhagayo. Kadib ayaan waxaan dhahayaa laa ilaaha illallah, inta waana ku celcelinayaa. Markaas ayay baxaysaa, waana ka soo toosay. Waa walwal sanahay. Sheekh, jawaab si. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Wiilka aabba hooyo kuu doortay inuu wiil fiican yahay marka hore insha allahu tacaala. Haddii aad guursatidna, marka ugu horeysa nolosha aad gelaysaan inuu noqonayo nolol wanaagsan Ilaahay idinkii subxaana wa tacaala. Maxay tusinaysaa meesha cidlada ee banaanka ah, gabdhaha ku riyooda ayagoo guurdoona ama la guursaday, waa riyo wanaagsan. Isku dir guri dumid, wax dhan bay ka fog tahay meesha banaanka ah. Kaaga sii dar cirkaad fiirisay, cirkii maroodiyaal baa ku socda, cirkii dhulka intuu dhaxaysa waa barwaaq aad iyo aad u weyn, roob baa la socda, way ka daran tahay. Waxoogaa dhib baa imaanaya, isku dhac baa imaanaya, lo xanaaqsan yaa imaanaya, waa la isku xanaaqaya, waad carareysaa, guriga hooyada baad u ordaysaa. Waxaad ku badbaadaysaa marka dambana kelimadii laa ilaaha illallah ama laa ilaaha illaa anta. Marka guurkaasi haddii istiqaarad ay kuu dhammaato, riyadu waxaan nooga dhexcad inaysan wax dhibaato lahayn guurka hooyo ay kuu keentay ninkaa inaad guursato insha allah. Nacam. Saailkan wuxuu leeyahay sheekh, ilaahay ha ku barakeeyo adduun iyo aakhiraba, aad baan u jeclahay diinta in aan barto, waana dadaalaa, laakiin sidii iyo heerkii aan rabay weli kama gaarin. Ii ducay in Ilaahay igala mid dhigo culummada waaweyn ee Soomaalida sida sheekhayna. Ilaahay hanoo xifdiye. Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Sheekh Shible, Sheekh Mustafa Xaaji, iyo weliba adiga Sheekh Xasan ah oo aan daaci noqdo, magacaygana waa Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi. Sheekh, waxaan ku riyooday Ramadaankan dhexdiisa aniga oo cabaya koob caano ah, waana dhammeeyey. Kii labaad ayaa la ii keenay nus anigoo marinaya ayaan ka dhargay, intii kalena
وان همبيجي محي نقون كرتا شيخ حسن. بسم الله الرحمن الرحيم. الله كجعل هذا مرك هاري إلى سبحانه وتعالى خيرك وناقن الله كوافجي وكود عينينا إن إلهي علمك كبره علمدا الصوماليات إيواوين إيقاتل مانتشي قمل كميدي هينا إنو إلهي كالمت لغو إلهي سبحانه وتعالى نخير فربضان كسيو داعينا قد مركا نقطو إنتاسان إلهي كاقبر يا مركا هوري تحيكتنا عاناها قفك عبهايا مر الله لمركو قفك الرياضة أصغو عانا عبهايا عمر بيكود عذيبها ليري عمر رضي الله عنه أيوحو كل رياضي أصغو عانا عبهايا إلا إيك أن كدر قيبوير أما رسولك صلى الله عليه وسلم أيا كوريو ذا أصغو عانا عباية إلا أن كدر قيوان أركي دركتي أعديالك يكسو دادا نيسا وحي كسو هارين عمر بن سيبو يري ما حد كفا ستيبا لرسولك إلهيو قال العلم مركي خميس كان وحو يري الدين مركة توحي تلماميسا علمي عانها لفتيجيسا هو حتى مني نيسي وعلمي مركاة ولي بسوان باد كسي ريوتي وعن كودر دارمي الدادال بنا إنا دلتي ماذا علماء ذا وحي كو قارين ودادال بو إيش ما لا يعني إيا الشاكان وقتي قودو كو مرد مانين قفكو مر الله المركو داعي نقود أجيدو علماء ذي بني آدم كي بلشدي أو أنفعايو أو كود حجرو سؤالها الديني علمي ولقا قادانايو ودادال إيراد أهو لموجيي إلهي نقو قدر سمي أذيقنا سيدا سمي إن شاء الله تعالى عانا أذكر يوتاب علمي وبالله توفيق شيخنا إلهي سبحانه وتعالى هكو حفديو سيدي آدنو غجاه البحسير يوينكي أنكو ديني إلهي سبحانه وتعالى هكاقا أبل مريو ميزانك أغا حسنات كلا إلهي سبحانه وتعالى هكو قدرو ددك إلهي أو دورتي أو جعلادي إلهي سبحانه وتعالى هكا مديو قيبتي شناد ريوينكا نميشا سايان كسو قبيننا إن شاء الله انتا كل ميدونو قيبت اللي حد وحن إذن كغتقينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.